maantay ma arkaysa xaafad inuu la fariisto waa nasiib darro aad u weyn marka kolley quraan bay akhristeen kadibna ma arkaysa waxay dhan militarigan ma arkaysa annagu ma xukumi karnee wixii daraawiish ah heegan hala geliyo daraawiishta dawladda Maryland meel walba oo ay ka joogaan hareeraha Baydhabo ma arkaysa macnaheedu heegan baa la geliyay Stanbay baa la geliyay haddii daraawiishta ay dadkaaga jiraan waa wixii kartaa waa wareysan kartaa xaajadu markay meeshaasi joogto nimanka la yiraahdo hareen odayaashoodu waxay u tageen lafta gareen bay u tageen waxay ku dheen lafta gareenow saaxiib beledkan annaga degan adiga iyo adeerka biri ka saadama doolow baad aadaysaan ama turki baad aadi doontaan annaga cadaawad hanoo beerina beer miinooyin ahnoo aasina annaga digli miriflaanahay macnaheedu magaaladan dadka guryooda aad jajabinaysid oo 24 saacadood aad burburinaysaan arrinkaasi annagu eel buu nagu reebi doonaa adinkuna bari ka saadama ma joogtaan meeshan haddii aad ka tagtaan waa ka shaqaysanaysaan ay uma shaqaynaysaan marka naga joojiya macnaheedu dadka aad nagu diraysaan guryo islaameed ka tarabiilar intoo la geliyo sida isbartiibada meesha u dhow iyo meeshaad aragtaanba inaad ka tarabiil gelisaan dadka guryo aad ka burburisaan dad sabarloogooyinkooda haysta oo adinka oo kala ah in daara laga burburiyo oo lagala wareego sheekadaasi cadowtooyo hareen aad u abuuraysaan waay annagana haddaan hareen nahay digli imirifle waa ka mid nahay sharafaana ku dhex leenahay dhulkan weligeen kama guuri doonno laakiin in cadaawad iyo colaad aad noo abuurtaan adigii adeerka lafta gareenow naga daa lafta gareen wuxuu ku marmarsiyooday uu yiri hawshaasi cali wardheere iyo ma arkaysa macnaheedu waxa ku shaqo leh ragga la midka ah iyaga burburinta leh odayaashu marka waxay ku dhaheen war cali wardheere iyo ragga la midka wax burburinaya amar adigu asoosiiso kuma shaqeeyaan macnaheedu amar adigu aadan soo amrin may wax ku burburin karaan beenaale ilaahay lexeen ayaa taxay u yiri ninkan walaalkaas isaga waxaan jecelahay inuu af Soomaaliga ama maxaa ku tooso ama maay ku tooso ninka la yiraahdo Nuur Isxaaq Maxamed ama maay soo qor ama maxaa soo qor maayga dastuurka qaba waa lagu ogol yahay laakiin waxaan mayna ahayn maxaan ahayn meeshan ku soo qorin annagana kuma yeeranine haddii lafta gareen aad ku difaacaysid 2 shilin oo ku siinayo orod dabada u leef annaga laaluush kuma shaqayno ma arkaysa xaq darana ma fiirsan karno lafta gareenkan haddaan nooga dhowdahay ma arkaysa sheek oo ma arkaysa macnaheedu digli iyo mirifle kursigiisu ku fadhiya xaafadiisii ma joogay ilaan waxaan rabaa walaalkaasi inaan meesha macnaheedu aan uga gudbo oo amoodid dadka lafta gareen hadda la jooga labada shilin ee mushaarka uu siiyo dartiisi ayay ma arkaysa naar u galayaan ayay xaq u daboolayaan wana nasiib darro inteeda leeg haddaadan xaqa ka hadli karin ma iska aamustid ugu yaraan maxaad xaqa u leexaaminaysa adigu marka isku soo wada duub annaga kuulada lafta gareen ma leefleefno iska jiraya qadiyad baanu leenahay qadiyad baanu ku soconnaa waxaanu nahay dhalinyaro maskaxdooda xorowday baana iska jir haddaan kuu sheegaya waaya haddii uu toosan yahayna waa taageeraynaa haddii uu ka soo horjeedana macnaheedu qadiyadda dhulkan la jarayna inta tabarteenna ah 10 beri gudahooda ninka dhulka galay weeye ilaahay awoodiisa darteed annaga fashilinay waanu ku faanaynaa eebe uu ku maadsay waxaan rabaa inaan marka u gudbo Xasan Eelay iyo lafta gareen inaan ku noqdo Xasan Eelay ninka la yiraahdo markuu Baydhabo tagay dhuumashada uu ku tagay lafta gareen oo xamar hawiye u fadhiya waa uu soo dhuuntay lafta gareen xamar Baydhabo dhuumasho ku yimaade wuxuu yiri madaxa laga jabiyo inta uu san imaanin wuxuu yiri Xasan Eelay madaxa laga jabiyo yiri dhulka lala tumo laakiin taasi way shaqayn kari weyday markay ciidamada loo diray Xasan Eelay fooda la gelin waayay mar haddii fooda la gelin waayay lafta gareen Baydhabo iskeenay jawaan lacag uu soo bixiyay wuxuu u yeeray odayaal wuxuu ku yiri Xasan Eelay sabeen hal iga xiro sameen ama sabeen qofba sidoo u yaqaan sabeen hal iga xiro yiri sabeentii loo geeyay Xasan Eelay wuxuu yiri anigu maxaa sabeen la igu xiraaya beesa ma rabo
beeso in igu filan waa haystaa anigu baydhabo waa gurigeygii madaxtooyadaan guri ku leeyahay markaan tagay ciidamada la idul dhigay haddana ma arkaysa macnaha anoo ciidamadan wax ka aasaasay iyo dawladnimadan hadda lafta gareen uu hogaaminayo waa ka soo tagay xaafad kale aan imaaday xaafadii aan imaaday buu iga daba yimaaday gurigii aan kiraysto iga daba yimaaday marka islaam allow maanaha gardaran mise lafta gareen baa iga gardaran lafta gareen kursigiis kuma haysto waa madaxweynahaygii ma arkaysa macnihii kuma dhegani maxaa aniga madaxweynaha lafta gareen uu iga rabaa baydhabo soo uma simanin ma gurigiisaan ku haystaa ma kursigiisaan hadda kula dhegay musharaxaan ahay ma dhihin sidaa markay tahay lacagtii waa la soo celiyey bal u fiirsaya lafta gareen ma arkaysa macnihii qofkii uu ka biqayna lacagu u geynaya wuxuu leeyahay juuni lacagaha loo geeyo oo dollar ah macnihii lacagaha iga qaata iga qalleeyo kuwa isaga macnihii naftiisa difaacaya oo qoriga watana madaxtooyadu ka celinaya hayb u kala soocaya nasiib darrada dhacday waxaan inaysan garasho lahayn marka isku soo wada dub xasan eelay wati macnii sabeenta lagu xiray diiday oo yiri anigu lacag ma rabo hawshaydu waan wadanaya aadan sorosoor nimay dhahan marka ayaa wuxuu isugu yeeray odayaal hadama ah madaxtooyada la keenay madaxtooyada marka la keenay odayaashii hadame lafta gareenna meesha uu soo dhax fariistay laakiin kamarada laga duway yiri lafta gareen kamaradii waa laga duway ilaa hadda aadan sorosoor iyo odayaasha waxay ku wada hadleen sawirka waad aragteene ma la soo bandhigay haddii wada hadalkaasi guul uu ku dhammaan lahaa waxaan hubaa muuqaalka in laydiin soo dhigi lahaa iyadoo macnihii la is shuminaayo iyadoo gacmaha kor loo wada taagaayo waa guulaysanay la leeyahay laakiin sawirka kaliya la soo dhigay lafta gareen oo meesha dhex fadhiyana sawirka waa laga qariyey kamarada macnihii meeshaasi waa la isku dagaalay waa lagu kala tegay salaan iyo kala tagay ayaa ka dhacday maxaa la isku khilaafay qodobkaasaa muhiim ah odayaashii waxay dhaheen aadan sorosoorow maxaa noogu yeertay madaxtooyadii waan joognaa maxaa noogu wacday haddaan hadamanahay wuxuu ku yidhi ninka la yidhahda xasan eelay in aad macnihii guri ka kiraysaan ayaan diidannahay oo dawladnimada Maryland burburinaya shuqul mooriyaanimo ninkaasi macnihii inaad soo dhaweysaan macnihii ayaan dhaweydna shiina macallin nuurow adinka ayaa macnihii xaafadda guri ilaaliyey markii la soo weerari lahaa adinkaa diiday waxaan rabnaa in arrintan meesha ay ku dhammaato ma arkayse qof dambe oo siyaasi ah macnihii in aydan xaafaddiini guri aydan ka kiraynin eelayna kiisi hadda la kansalo marka odayaashii hadama horta waxay dhaheen aadan sorosoorow adiga lafta gareen marka la taabto keli ah maxaa lagu arkaa marka kale maxaa lagu waayaa hadama haddii aad wax u taraysid oo aad ku matalaysid maxaa marka lafta gareen ma arkayse macnihii ay wax soo galaan keli ah maxaad u taaganta adiga marka kale aaway maxaa lagu waayay midda labaad annagu ma arkayse guryaheenna qofkaan rabna kama kirayn karna miya xor ma nihin miya midda labaad xasan eelay guriyaan ka kiraynay lafta gareenka nafsadiisii markii uu macnihii kursiga u tartamayay oo shariif xasan meeshaan uu joogay isaga xataa guriyaan ka kiraynay gurigan hadda xasan eelay kiraysta la leeyahay xaafadda uu ku yaallo ayaan ka kiraynay cidna gurigeena kuma soo weerari karin marka shalay haddii isaga gurigeenni uu deganaa aan ka kiraynay isagoo lagu soo weerari karo oo macnihii aan dhahnay annaga haddii gurigeenna la soo weeraray annagaana la soo weeraray de xasan eelayna sidaasuu la mid yahay marka lafta garanay xasan eelay macnihii waxay noogu kala duwan yihiin ma naqaano haddii guri kire ay tahay xasan eelay annagaa guri ka kiraysanay lafta gareenna annagaa hortii guri ka kiraynay problemna ma jiro marka maxaa qaldan midda kale cabdicasiis lafta gareen adigu waa difaacaysaa 24/7 maxaa ku difaacaysaa aadan sarasoor wuxuu yidhi lafta gareen kursiga hadduu ka dego annaga hadamaa ku fariisanayna anaa beddelaya
way ku qosleen waxay ku dhaheen nin aadan sarasarow dheesha ma iska dhaaftid ha meeshaan wiil iyo adeerkiisa joogay haddii lafta gareen uu baxo nidaamkan uu dhisan yahay macnaheedu haddaan xasan sheekh maxamuud laga saarin meesha iyo farmaajo cidda ku fariisanaysa waad og tahay taliyashub wiilkiisii ama taliyashubaa ku fariisanaya meeshaan dheeldheesha ma iska dhaaftid maxaa riyada aad u samaynaysaa midda labaad lafta gareenka aad garab taagan tahay yaa ibraahim macalin nuurow oo isaga la dhashay oo ilmaadeere ay yihiin oo hariin ah oo musharax ah oo baydhabo cisbitaal ka hirgeliyey oo bokool macnihii hawlihii uu ka qabtay la garanaayo raadadkiisii samafalka uu muuqanayo oo aqoon-yahan ah soomaaliyeed oo hariin ah ninka dhiqlaha iyo dhuudhiga dhex dhigay in adeerkiisii oo waraasilanimo gaarasuunlanimo u riixay oo macnihii godka ku riday mugdiga ah oo dhiqlaha iyo dhuudhiga macnihii uu ku cunaayo xabsiga makaasaa macnihii digil iyo mirifle u naxaayuu yidhi waraabe hooyadiisii cunay ma habaryartiisuu abaaliyaya lafta gareen haddii digil iyo mirifle uu rajo ka leeyahay haddii lafta gareen macnihii dalkan horumar kale uu la rabo ay ka dhab tahay aanu ka shaqaysanaynin ilaahay baan kugu dhaariyey ibraahim macalin nuurow dictoor ah oo macnihii dhakhtar ah oo cisbitaallada iyo howlaha samafalka uu ka qabtay deegaanadan mayland la garanaayo ninka macnihii xabsi geliyey oo weliba macnihii iftiin u diiday dhiqle iyo dhuudhi iyo dhargal ma arkaysa macnihii ka soo dhargiyey ma ninkaasaa ma arkaysa annaga asxaan noo samaynaya niya waa hurdaysaa baa layidhi adigu meeshay waa lagu kala tegey hadamo iyo aadan sorosoor sidaasay ku kala dhaqaaqeen waxay ku dheheen annagu ma joojin karno in guri aan ka kirayno qof digil iyo mirifle ah lafta gareenba waa digil iyo mirifle daraad waa ka kiraynay haddana waa ka kiraynaynaa haddii uu u baahdo isaga xataa laakiin gurigeenna ma la soo weerari karo haddii qof aan ka kirayno iyo haddaan ka kiraynin guri aan leen haddii la soo weeraro waa dulmi walaalayaal horta ma arkaysa baydhabo xaaladdeeda meeshaasay maraysaa marka lafta gareen taasaa keentay inuu saraakiisha isugu yeedho taliyashub baa soo galay shaqada isagaa wada macnihii walaweyn saraakiishii joogtay afgooye saraakiishii joogtay baraawe meel walba kaalayaa la yidhi si hoose ay qur-aan u akhrisanayaan hadda xoolaa la qalay qur-aan ceeb ma leh haddii ilaahay uu aqbalayo qur-aanku wanaagsan yahay waay waxaan rabaa inaan u gudbo xamar iyo dagaal weynaha ilaahay dagaal ha naga qabto mar kale aan leeyahay dadka magaalada muqdisho degan oo soomaalida dirta iyo daaroodka iyo digla oo miriflahay dan wadaag maayo maxaa hawiye isugu jira xoogoo taxadar u noolaada markaan xaajadu waa hadhahadha maalinta berri ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu u dhuumanayaa Masar hada magaalada Muqdisho dagaalkii maxaakiimta ma taqaanaa 2006 dabayaaqadeeda 19 December kaas ayaa ku soo wajahan way Masar muxuu ugu socdaa Sheekh Shariif wuxuu la kulmayaa sirdoonka wadanka Masar meeshaasi waxa go'aan lagu gaaray oo la soo wadaa maadaama dalka Chapter 7 uu ku jiro si toosa in dawladda ku meel gaar loogu celiyo intii Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu kaligii talisnimo ka hirgelin lahaa shir baa ka dhacay qarsoodi ah waxa laga shiraayana waxa weeye sidii hub iyo rasaas macnaheedu maxaakiimta cusub dib loogu soo marsiin lahaa waxaana qorshaha uu yahay in sida Suuriya ka dhacday oo kale oo ninkan al-shabaabka ka tirsanaa ama jabhadan al-Nusra ka tirsanaa oo markii dambe Suuriya madaxweyne looga dhigay oo looga gaday dadka muslimiinta ah sidaas oo kale Sheekh Shariif in loo saaro xukunka
warkaan hoosta ka xariiqo bahasha sheekh shariif ay u guurtay bahasha sheekh shariif sheekh axmed bay u guurtay masar waxay tiri waa inaan quwad dhistaa aniga masar way fariisteen waxay dhaheen annagu Soomaaliya annaga dayacnay ilaa 70-aadkii baan isla shaqaynaynay waa ka gaabinay laakiin markaan waa ku qasbannahay Soomaaliya dawladda ka dhalanaysa inaan annagu gacanta ku hayno isla markaana aan ka hortagno shirka lagu qabanayo Kampala marka Kampala iyo Qaahira isdiida ku jirta ma aragtaa si shirka Kampala loo fashiliyo waa inaan annagu qabanaa qoliyaha marka mucaaradka ah waa la mideeyay dagaal u diyaar garoobaa la yiri magaalada Muqdisho dagaal lagu qaadaa anigu ma garanayo Xasan Sheekh Maxamuud markuu waqtigiisu dhamaysto uu ma dagaaya dhahamay la dagaalami doonaan mise dagaalkan uu soo hormari doonaa isagoo saaranba waa isasar Sheekh Shariif Sheekh Axmed markuu ka soo laabto Qaahira haduu ka soo laabto maalmo gudahooda magaalada Muqdisho isbedel baa lagu arki doonaa taasaa keentay Xasan Sheekh Maxamuud in uu marinaayo ciidamaan dhiga uu dhaho hadda ma arkayse gulwadayaasha ciidamaan dhiga inuu dhaho ma arkayse lambar 4 ciidamaan dhiga inuu dhaho Mawlaca Macallin Nuur ciidamaan dhiga inuu dhaho marka waa la ishayaa yaa wata masaarida Xasan Sheekh Maxamuud iyo masaarida xagee kala joogaan waxay dhaheen hal maalin ma aamini karno ninkan nin fadhiyo maan miskixiyan buu u jiran yahay ballanna male waxa kaliya aan samayn karnaa waxa weeye maalina Masar uu la jooga maalina Ethiopia uu la jooga waa in aan dabada xabada ka gelinaa yaa ka gelinaya niman Soomaali ah marka ma arkayse gola ku meel gaar ah qaab macnaheedu loo dhisay oo jabhadaysan oo hubaysan oo habaysan ayaa la soo wadaa madaxweynaha Masar ay soo wadaana waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa gadan nimanka la leeyahay daljir oo ma arkayse damul jadiidka la shaqaysanayay waxa weeye waxay ku biirayaan hadda himilo qaran xisbi la yiraahdo maadaama himilo qaran hadda uu dhisan yahay kaasa lagu dagaalgalayaa laakiin marka ugu dambaysa marka hadii kursiga laga qaado Xasan Sheekh Maxamuud oo waliba xabad waaya xabad looga qaado waxa weeye himilo qaran iyo waxaan meesha way ka baxayaan systemka masaarida ay wadato ayaa Soomaaliya ka shaqeynaya masaarida ay ku kalsoon tahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed nacam way qaadatay marka ugu dambaysana ala sheekh wax la yiraahdo oo Masar ka yimaaday ayaa ma arkaysa macnaheedu xukunka iska leh cidii hadda siyaasad rabto Sheekh Shariif Sheekh Axmed amar Ilaahi waa gaar madaxweynaha waa isaga haduusan ku dhiman xabadaasi hadda ma ku sii sheegaya baasha dhankaas ay u wareegtay ma arkaysa wadamo Carbeed baa iska kaashanaya ma arkaysa Ismaaciil Umar Geelle ku jira waa kan hadda Ismaaciil Umar Geelle war saxaafadeed ma arkaysa macnaheedu waraysi dheer uu dhiibay imaaraadka uu cambaareeyay imaaraadka la dagaalo uu yiri ma arkaysa qaaradda Afrika yaani Afrikaanimo u hadlay Masarna Afrikaan bay ka mid tahay marka meesha ay joogto marka dagaalkaasi lagu guuleysto oo ma arkaysa xishoodkii aaway nin Cabdullaahi Isaaq eedaan xishoodkii aaway xishood muxuu yahay xawjiyadeena dhilama ku qorqoran ma dhibaataan geysanay isku soo wada dub waxaan doonayaa in aan ma arkaysa soo koobo haddii jabhadan ay guuleysato Masar ciidamadeedu ma keeni doontaa mise ma keeni doonto taasaan